gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada waaxda bariga magaalada Hargeysa mudane Xuseen Cabdi Cawil iyo agaasimaha dugsiyada aasaasiga Raxma Aadan Gadiid ayaa maanta kormeeray badi dugsiyada ku yaala gobolka Maroodi Jeex ee hoose dhexe iyo qaar ka mid ah dugsiyada sare. Intii kormeerka indhaindhaynta ay ku gudo jireen waxa ay kulan xuguraysi ah la yeesheen qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare iyo kuwa hoose oo uga xoga waramay mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada. Nidaamka cusub oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ku soo kordhisay sanadkan 2019 imtixaanka teeramka yar oo haatan ka bilaabmay gudahanba Soomaaliland waxay wasaaradda waxbarashadu sanadkan u qoondaysay in ardayda galaya imtixaanka sanadka ay ardaydaasi ku sii tababarto qaabka ay u gali doonaan imtixaanada soo socda ee shahaadiga, waxaana wax ka beddel lagu sameeyay sidii loo qaadi jiray imtixaanada teeramka hore ee sanadka ay ardaydu galaan oo markii hore ay macallimiinta dugsiyadu qaadi jireen. Ayaa hadda waxaa dib u casriyeyn iyo nidaamka maamulba laga beddelay iyada oo ardayda lagu tababaray qaabka ay u fadhiisan lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee soo socda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sareba oo arintaasi ka warbixinaya. Waxaan soo booqday gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari Maroodi Jeex iyo agaasimeyaasha ka socda wasaaradda waxbarashada, agaasime Raxma ay ka mid tahay macallimiinta dugsiga iyo maamul kuxigeenka iyo maamulkii waan dhannahay. Waxaa halkan ka socda imtixaanka teeramka koowaad 2018-2019. Gudoomiye, sida aad shirka nagula gasheen aad nagu amarteen, ardayda si fiican baan u ilaalinay, mobiladii qashka waa la joojiyey, waa la mamnuucay, macallin kasta heegin buu xayuu galay, calaa ardayba loo fadhiyaa, form four-ka waxay galeen imtixaan tijaabo oo aad u adag. Waxa weeyaan waxaan ka qaadnay ku u dhigma kan form four-kan wasaaradda ay qaado kale, sida aad nagu amartay ayaa tiri, imtixaankana ardayda calaa ardayba u fadhiistaan, kanna waa inay calaa ardayba u fadhiistaan, qaabka loo qaadana waa inaynu u qaadnaa, qaabka loo qaadana waa inaynu u ilaalinaa, sidii oo kale ayaanu u ilaalinay. Waanad aragtaa gudoomiyahaasi ma kusoo dhawaada, waxaan saaka ku jirnaa imtixaankii teeramkii yaraa. Ardayda halkan fadhida waa ardaydii fasalada sideedaad. Nimanka halkan waxa ku jira waa 13 hablood. Iskuulku dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay 11 fasal, 11 fasalba. Keliya waxa saacadda aynu joogno ku jira eydho keliya. Eydhka sanadka naga baxaya waa 202 arday la. 189 arday baa naga baxaya. 39 hablood iyo 105 inamood baa naga baxaya. Tirada intaa la eg baanu haynaa. Imtixaanka haddii ardayda badanka lagu baraarujiyo un kaay qaadato wasaaradda waxbarashadu oo iminka aanu sii barno inay iska qishaan oo ay jiljirici ku bartaan, hadhowkaana uu ku adkaanaya. Marka maanta waxaan ku sii toobaranay imtixaanka shahaadiga soo socda insha allah dalala inayna ka baqan ardaydu. Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka teeramka yar u bilaabmay sanadka oo la hadlay telefishinka caalamiga Star TV ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan imtixaanka, waxaana ay yidhaahdeen imtixaankan imtixaanada ruux gudbay arday aan waxaanu arkaa si fiican maanu arkaa sala naga qaadayo, waayo maanta haddii san la nasii dayn la imtixaanka aan ka gudbanay hore yaba dhibaato nagu keenay. Sidaan ka hadlo imtixaanka san aragno aad iyo aad baan imtixaanka ku faraxsanahay, waayo waa tusaale waxaan isugu yeedhay imtixaan hore oo nagu soo socda imtixaanka waxaan galaynaa maaddo xisaaba maasha allah. Horta arday walba wuxuu akhristay ama sida uu bartay ayuu la imanaya, qashna waa ma ogola sida arkaysaan kilikiliga aan fadhinaa, waayo waxaa la eegayaa arday walba heerku maanta taagan yahay. Gabagabadiina kormeerkan waxbarashada waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka wasaaradda waxbarashada ee waaxda bariga Xuseen Cabdi Cawil iyo Raxma Aamin Gadiid oo iyadoo kormeerkaasi ku wehelinayay, waxaana ay ka hadleen arrimo ku saabsan qaabka imtixaanka loo qaadayo iyo habsami u socodka waxbarashada dalka, waxaana ay yidhaahdeen
waxaynu saaka ujeedadeedu ahayd inaanu soo kormeerno ardaydii imtixaanaadka gelaysay naqliga ah ee u sii tababaranaysay imtixaanaadka shahaadiga ah. waxaanu soo marnay dhowr iskuul. waxyaabaha aanu kormeerinay waxay ahayd fariin aanu u dirnay ama aanu u sheegnay maamulayaasha dugsiyada dhammaantood gobol ahaan agaasime, oo ahayd bal in imtixaankan dhibtani naga haysata imtixaanaadka shahaadiga ah in ay bal aynu ku soo yarayno, aynu ku soo tababarno ardayda fasalada hoose hadduu sekondari yahay iyo haddii uu dugsi hoose dhexe yahayba. maamulayaasha waxaanu kala qaadanay qoraal iyo awaamir baanu kala qaadanay ah sidii imtixaanaadka ardayda loogu adkayn lahaa xagga sixidda iyo dejinta iyo qaabka imtixaanka loo gelayaba. maanta waxaan kormeer ugu soo baxnay magaalada Hargeysa qeybta bariga uu hogaamiyo gudoomiyaha waxbarashada ee bariga, annagoo u kuurgalayna maadaama ay tahay waqtigii imtixaanaadka naqliga teeramkii koowaad lagu jiro, bal ardayda sistamka wax looga qaadayo iyo siday u arkaan waxbarashadoodii iyo bal heerka ay marayaan, sababtoo ah ardaydan markay aidka soo gaadhaan unba imtixaanka waxay ku baraarugaan aidka, sababtoo ah marka hore waxay ku soo gelayaan waxa weeyaan in ay ku fadhiyaan sidoodii hore iskuulka ku dhiganayeen, markaa sistamkii waa la bedelay. maanta waxaa looga qaadayaa ardayda in arday iyo kursigiisa iyo warqadiisa iyo xaashidiisa. maxamed xuseen jaamac iyo farxaan xaasha cabdilaahi star tv hargeysa.